wafdigan saraakiisha ee gaaray deegaanka Aato gobolka Bakool waxaa xurkacayay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaashaan la Yunus Aadan Xasan waxaana safarka kormeerka ku weheliyay taliyaha ururka 17aad gudada 9aad qaybta 6aad ee degmada Eelberte dhamme iyo door Aadan Dubad madaxa howlgelinta gudada 9aad Aadan Gabow Isaaq iyo Ahmed Macalin Abdirahmaan Ahmed Dheere oo ka mid ah saraakiisha ka socotay gudada 8aad ee gobolka Bay safar lugta ay ugu ambabaxeen magaalada Eelberte ayay ku tageen deegaanka Aato 45 km dhinaca galbeed ka xiga degmada Eelberte waxaana deegaanka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha deegaanka Aato Dubad Xasan Cali iyo saraakiisha ciidamada halka ku sugan ujeedada safarka saraakiisha ayaa qayb ka ahaa kulamo ay la qaateen maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee amniga deegaanka gacanta ku haya waxaana ay ka wada hadleen qorshaha howlgalada maleeshiyada shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin maadaama deegaanka Aato uu ka mid yahay goobaha ay ka socdaan abaabulka ciidan iyo kacdoonka shacabka ee argagixisada al-shabaab lagula dagaalamayo marka uu soo idlaaday kulanka yeesheen waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Aato Dubad Xasan Cali oo ka warbixiyay kulamada ay la yeesheen saraakiisha ciidamada iyo sida ay ugu diyaar garoobeen la dagaalanka argagixisada al-shabaab shacabka deegaanka Aato hadda maanta meeshan waxaa nagu yimid saraakiil ka socota ciidanka Koonfur Galbeed ciidanka dowladda Soomaaliya daraawiishta Koonfur Galbeed ciidankaasi saraakiishaasi maanta halkaasi aan kula kulanay waxay hordhac u yihiin howlgalka ka dhanka ah ee lagula dagaalamayo khawaariijta al-shabaab in lagaga saaro dalka in ay iskaashi labadoodii dowladood saraakiisha labada dhinac ay isu yimaadaan nidaamkii tallaabo loo qaadi lahaa waan soo dhaweynay waxay nagula sugan yihiin maanta Aato ayaga oo u kurgalahaya waxyaabo badan xagga mataqaanaa nabadgelyada wixii aan marka hore sii haysanay sidii tallaabo loo qaadi lahaa wadatashiga ka diyaargarowga deegaanka sidii u diyaargarowey wax badan ay u kurgalahayeen iskana wareysanay annaguna ay arkeen ka goonaashadanada ayaguna ay mataqaanaa si hadda wanaagsan ay ugu farxeen aanan rabno inay berri ciidamada noo imanaya iyo kuwa kale ee mataqaanaa awalba sii joogay hordhig aan u sii noqonno aad iyo aad baan u soo dhaweynay saraakiisha wayna mahadsan yihiin waxaan rajaynaynaa kuwii dadkooda iyo dalkooda xoreeya oo nabadgelyo ku soo dabaalo gacantooda si nabadgelyo ugu soo noqoto inay noqdaan deegaanka waxaa laga abaabulay dadkii shacabka ee lahaa hubka bay qaateen macawisley waxaa joogta deggan hadda isteeshinkii iyo saldhigyo loo sameeyey hubka bay diyaar la yihiin waxay diyaar u yihiin iskaashiga labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo dowlad ee mataqaana dowlad Koonfur Galbeed ama dowlad Soomaaliya hawlgalka in laga xoreeyo dadka ee u haysta khawaarijta iyo dadka nabadiidka ay haystaan ee dhibaatada ummada Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo kaalinta koobaad inaan ka qaadano ka aata ahaan taasan diyaar u nahay intaa kadib saraakiisha waxa ay indhen ku sameeyeen xaaladda deegaanka oo aad looga dareemayo saameynta abaarta iyadoo ana wali roobka deerta ku diyeen dagaaladii saddex bilood ka hor deegaankaas ka dhacayna aad looga dareemayo maadaama inta badan bulshadii deegaankaasi deganayd ay ka barakacday maxamed xasan abdiraxmaan raadiyay telefishinka qaranka magaalada Eelberte